munaasabadan oo isugu jirta soo bandhigista dhaqangalka qayb ka mid ah heshiiska ku dhisnaa iskaashi waxbarasho oo u dhaxeeyay jaamacadda Al Hilal ee Muqdisho iyo jaamacadda Budaan ee dalka Suudaan iyo cilmi baaris ay sameeyeen qaar ka mid ah ardayda waxbarashada sare ka qalin jabinaysa ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay munaasabadaasi maamulka jaamacadda Al Hilal, macallimiin ka socotay jaamacadda Budaan ee dalka Suudaan, iyadoo cilmi baarista ay ardaydu ka sameeyeen dhibaatooyinka bulshada kaga iman kara nadaafad darida deegaanka iyo saameynta ay ku yeelan karaan cudurada ka dhasha. Qaar ka mid ah ardaydii soo bandhigtay cilmi baaristan ayaa sharaxaad ka bixiyay marxaladii ay soo mareen. Magacaygu Cabdiraxmaan Cumar Maxamed. Cilmi baaris waxaan ka sameeyey waxay ahayd qashinka guryaha, guryaha qashinka la isticmaalo iyo bii'ada aan ku noon lahay siday u saameyso. Marka baxsigu waxay qaaday muddo dheer. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa oo baxaska ma qofkan wax baar aan arkay qashinkiyo oo si cashuwaay ah magaalada lagu sii daadinayo, taasaa igu kaliftay inaan aan u helo wax xuluul ama xal inaan u raadiyo oo waxyaabahan loogu gudbi karo. Waxaa ka mid ah baas waxaa ku sameeyey xoolo dhaqashada gobolka Shabeelle Dhexe oo noo ah guud ahaan xoolo soo noo tahay mashruuc koobaad oo dhaqaale keenay waaye. Marka waxaad baas ku sameeyey xoolo dhaqashada gobolka Shabeelle Dhexe wuxuu noqday Dr. Amal Maki Cabdiraxmaan iyo Dr. Jalaal Xuseen oo ka socday jaamacadda Budaan ee dalka Suudaan ayaa ku amaanay dadaalka ay sameeyeen ardayda. Al-ilmu huwa asaas at-tanmiya, العلم هو أساس التحضر، العلماء هم من يعكس وجه أفريقيا المشرق. اليوم أفريقيا هي قارة مظلمة، هي قارة قدوميها جامعات الهلال دكتور إبراهيم الشيخ عبد الرحمن أياكو بوري أرضيضة رميستي تعليم تصري جامعات إن دلال كود سيلة باللابان إنا إصداف سلام علم بارس يو إنا إصداف سلام معلمين تا iyo mashaariic kale oo lagu horumarinayo waxbarashada labada dal ama danaha labada dal. Waxa ugu horeeya oo ku bilaabnay wuxuu noqday barnaamijkan daraasaadka sare ama post graduate-ka Maaris 2015-ka ayaan soo bilaabnay barnaamijkan, innagoo u ballan qaadnay ardayda Soomaaliyeed inay ku niqaashi doonaan halkan, maxaa yeelay master magaalada waa la keeni jiray wuuna imaan jiray laakiin weli ma dhicin. Barnaamij post graduate ama master ah oo intay macallimiin yimaadaan ay daraasad bixiyaan halkan imtixaanka lagu qaato oo halkan uu ka dhaco niqaashkii ma aysan dhicin weli. Waa dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisa tacliinta sare ee jaamacadda Al Hilal ee magaalada Muqdisho. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.